inaad yeelatid gar aad u qurux badan oo weyn israacsan saad aragtaan si waxa u baahan tahay saddex shay kaliya saddex shay kaliya ka xiga saddexdaas shay maxay yihiin ana kula wadaagay marka ugu horeyso waxaad u baahan tahay saliidda garka horta saliidda garka noocyo badan ay jira ani kuma dhahayo yani noocaas soo iibsa dabcan ani ahaan waxaan isticmaalaa saliidda garka noocan ay sawirka qaado bed oil kan noocyo badan ay jira midaan waxa ku jirto bed oil plus vitamin E vitamin E wuxuu u fiican yahay wajiga sadartan wajigu u fiican yahay vitamin E ga so vitamin E ayaa ku jira kan dabcan mid waxaad raasataa bed oil oo ku jiro vitamin E noocan dabcan haddii aad helaysid qiimaheedana ma badna so saliidda ayaa soo gadatay kadib waxaa u baahan tahay rulerka asigana dabcan intaadan saliidda marin ka hor ayaad saan message ahaan ku samaynaysaa aad ha ugu rugin haddii kale dhaawac ugu geysana markaasaan ku dhahdid oo meeshii aad rabtid inay tinta kasoo baxdo markaasaad ku dhahda kadib at least adi 5 to 10 minutes waa samayn kartaa oo si tartiib ah haddii aad u isticmaashid waxaa laga yaabaa jirkii inuu dhaawaco oo meeshiina ay madoowaad adigana waxaad u malaynaysaa inay tin kasoo baxaysa oo madoow ma ahan ee waa qolof so si tartiib ah kadib waxaa marinaysaa saliidda waa ku masaj garaynaysaa si ay gudaha u gasho marka rollerkan faa'iidadiisu waxay tahay meeshii ay tinta kasoo baxaysa duleelada ayuu furaya dhiigga ayuu dhaqaajinaya markay duleelada furmaan si toosa saliiddana markaas ayay toos u galaysaa marka shayga saddexaad markii intaad samaysid burushayaad u baahanta si garka so burushkan asigana qiimihiisa ma badna online-ka ka iibsaday yacni dhinacanna waa shallo dhinacanna waa caadi dhinacan badna dhinaca geesa ayaa isagu shallaysanaysaa anadu garku ii batolaa muftiminki yaa saddexdan shay ayaad u baahan tahay inaad heshid gar qurux badan oo israacsan mar walba muuqaal kasta aan soo geliyo waad i weydiisaan bashkow garka saliidda so waa kana even horena usoo geliyay youtube-kayga youtube-kana booqda insha allah youtube soo kala kiciya